أريد أرمي سلوهي نواي أرمي كغيب قلي نواي أرمي أبو حسيه نواي ولي بعياو جدك ديه أنا أولاد مرحبنا وحان ربنا النبات وحان ربنا النبات وحقارتك يو سياسيين تباشا أبقال عثمان أو كلهم كوية شيء مغلاد مغدشو أيا كهدلي أولاد بلد جدا كجرة ديغانو دعاق حدك قبلد هيران يو شبالد دحا كلن كان ايه لغو تاغيري قول نبادهد وفيدي مدحوينها دولود قبلهد كهير شباله علي قول لاوي حسين يدا وحقارد كاي سياسيين تا كلن كاكويا شي مغدشو اي شاگين ان اي نبادكو باقيان هدين نباد سلديدو اي سن جيردونين إلا وايدهيو وضياشان ايه دين عاكل وغو باقي ان اي اقبالان قوغشو وفيدي مدحوين قول لاوي اسلا مركانا اي قيب كاقاتان نبادهين تديگان كا وانتا وحان كوفا دينا ابقال اسمان soo u dhashay oo gogosh oo dhalinyarale oo odayaale oo siyaasiin leh oo dhaqan leh saas darteed gogoshaaska oo laga fidiyay bisha 12ka bisha 2aad oo ka ku taala meesha la yiraahdo Albaraf inaan ka qayb galno dacwada dhigtana waa u mahad celinayna waayo dagaalku dagaal dhibaatan uu leeyahay dhibaatadiisu uu leeyahay dad aan ku dhimahaya hanti aan ku baabaysa gogoshaas waa soo dhaweeyayna waana ka qayb galayna sidaan u dhalanaan oo qayb galayna dagaalkuna sidiisaba hadoo uu sii socdo dhibaatooyin badan uu keenaa iyo wuxuu keenaa hada in loo midoobo daab gal maanta in badan waa dhageysay dagaalka meeshaas ka socda oo soo laalaabashadiisu ay nagu badatay walaalaheena xawaadna maxamed hada dagaalku hadoo uu sii socdo anta abgal wuxuu u fadhiyo waxay yihiin in uu hada gogoshaas oo sida u dhanyahay uga qayb galo sida ay taana uga hadaliyo تو که هدایت نه هد مرکز دیه علاد مرهم نه آنو آنو علاد مرهم نه دامو حالو قیب کلی نه اینانو هد دیان نبض آن رمان و قیب کلی نه و نسور دویه نه دولت دهیر شبلوگو گوش است دکتای ما مرکز آروم باز علی نه گوش او فدیه مذاحوی نه دهیر شبله و آروم باز علی نه و آن که قیب کلی نه آخه این شیعه کلی نه ابگال و حال و هشیس و حال و ربا دن نبض رو آخر بیا نبض او و آخر بیا دن نبض لهلای و waa diyaarana waxaan kale u sheegayna abgal dhaqankiisa iyo siyaasadiisa goobtan fadhida waxayna diyaar u yihiin hadii nabad la rabo ma qaadayna hadda nabad ay jirin isku eedimayna ninka diidaya anagu colaad ma rabno waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa nabad insha Allah taala walaalaheen ana waxaan leenahay abtiye wiilkiisana isdaran maalin walba xaraka ma ahan wanaag ma aha waa sharaf darro idinka ilaahay aad diris idin ka dhigay walaal idin ka dhigay waa sognahay saad isku tihiin waa wada naqaan wiilii abtigiisa maalin kasta difaac isu galaya qurux ma ahan waxaan leeyahay laga waantoobo lamada dhinacba waxaan leeyahay cidan waxa uu gudbimaayo laga waantoobaan leeyahay waana mahadsantahay cidii intii ku talisay in nabadaas maratay goosha nabadeed la isugu yimaado waa uga mahadcelinayna waana u imaan doonaa nabadeen hadii ilaahay idmo waxaan leenahay nabada halays la wado nabada halays la wado saasaan leenahay colaad wiil ku dhimaay wiil ku dhalamaay waadna wada ognahay insha Allahu ta'ala lamada dhinacba waxaan leenahay nabadaas ma taqaanaa lagu dadaalo insha Allahu ta'ala gogoshaasna waa insha Allahu ta'ala waana soo dhaweeyayna waana imaan doonaa hadii Ilaahay ogolaado arintaas arimo soo dhaweeyayna waaye arimo ka qayb galayna waaye arimo aad u xiiseeyayna waaye in weliba ciyaaw si degdeg ah ay u dhacdo dadka walaalkaa shee dadka iga horeeyay u hadlayeen u yaaliin dad ku fiican biriga suuqa la doono lagu baxo ma aha waayo in wiil waalidkii dilaa sax ma aha in waalid wiilkiisa dilaana sax ma aha waxa uu hadda ma hayaa nabaa waxaas marka intaas laga soo kabto oo laga reesto oo dhaqanka raay lagu bedelo ayaa noo bilaaban aadan soo dhaweeyna waan ka qayb galayna aan leenahay waxaan soo dhaweeyna gogosha nabadeed ee lagu baaqay ee dawladda Hirshabeelle la dhigtay ee akhyaarta labada daraf ay isugu timaadaan la yiri ayaan leenahay waa mahadsantihiin haddaannahay beesha abgaal ismaan waa aqbalnay gogoshaas waana ka soo qayb gelaynaa guddi aan u xilno ayaana xamarka soo diri doonaa odayaashii deegaanku naga horreeyana waanu la shaqayn doonaa waxaana soo qaadi doonaa nabad iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo isu soo dhaweyn iyo waxa ma ka dhacayoon ka xunahay oo aan doonayna inaysan mar dambe ka dhicin ayaana xamarka soo qaadi doonaa cilli kama soo qaadi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo walaalaha xawaalla waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada warkiina wanaagsanaana soo gaaray waxqabadkiina wanaagsanaana soo gaaray
وحنا إذن كرجينا ناسي داسي أسكا سيفي يعني ناد أرق بالدونتان ودقب الدونتان وان علاد داس دوق الدونو وان داد كاس نبط صور نحن دونو oo ayagoo siday ahaa jireen oo xoolooda isla dhaqaa ceeshooda isla caba aan ka soo tagi doono intaasna waa rajaynaa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin inta xabad joojintaas ka qayb gashay sidoo kale waa mahadsantihiin inta aqbashay sidoo kale waa mahadsantihiin inta gogosha fulsay sidoo kale waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gali doonta ilaahay inaha nagu guuleeyaan leenahay nabadda ilaahay inaha nagu guuleeyaan nabadda wax nabad ka macaan oo laga shaqeeyaa himajiraan hadaan nabadda ka shaqeynaa dunyadana waa ku nacfinaynaa aakhiradana ajiraan ka helaynaa walaalayaa nabadda aan ka wada shaqeyno deegaanada hoostaga eel baraf ee ka tirsan gobolka shabeelada dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaalo dad badan ay ku dhinteen oo dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan labada beelood oo kala dega gobolada shabeelada dhexe iyo hiiraan aadan calaam tv ga shabeelle muqdisho